kale aqoonyahanno ayaa waxa ay soo saareen iyaga oo bakteeriyada ka faa'iideysanayo rabood aad u yar oo kansarka lagula dagaalamayo. Cudurka kansarka waa mid ka mid ah cudurrada ilaa iyo hadda wax daawo ah bani aadamka uusan u helin, ilaa in unugyada kansarka la baabi'iyo un mooye. Sidaasi darteeda, aqoonyahanno ayaa isbuucii la soo dhaafay waxa ay shaaciyeen in ay sameeyeen rabood mikro ah, kaasoo ay ku xireen bakteeriyada E. coli, waxa uuna ujeedkoodu yahay in bakteeriyadani ay ku hagaajiyaan halka kansarka uu ka bilowday. Sidaana waxa ay doonayaan in unugyada difaaca jirka inactive ay ka dhigaan, si unugyada kansarkuna iskoodii inay isku baabi'iyaan. Waxyaabaha ugu cajiibsan dunida waxaa ka mid ah in uusan jirin difaac la mid ah ama loo banbandhigi karo unugyada difaaca jirka, waayo jirka bani aadamka in isaga uu daaweeyo ama in bannaanka daawo laga siiyo waxaa caafimaad badan in jirka uu isdaaweeyo. Unugyada kansarkuna marka ay dhumiyaan awooddoodii iskontroolka si otomaatig ah, waxa ay bilaabaan in unugyadu ay bararaan ilaa qofka bura aad weyn oo kansar ah ilaa ay ka soo baxdo. Unugyada difaaca jirkuna kama warqabaan in unugyada qaar xadkoodii ama kontroolkoodii in ay ka baxeen. Waxa ay u maleeyaan unugyada difaaca jirka wax probleem ah in uusan jirin, laakiin waxaa suurtagal ah unugyada difaaca jirka qaarkood in ay ku baraarugaan unugyada qaar in kansar in uu ku dhacay. Kadibna unugyada difaaca jirka waxa ay bilaabaan marka ay helaan signal noocani oo kale, halkaasi kansarka ayaa dhammaan unugyada waxyeelooba oo dhan ayay baabi'iyaan. Tanina waxaa lagu arkay dadka qaar marka uu kansar uu ku dhaco, iskoodii unugyada difaaca jirka ayaa falgal sameeya, iyaga un ayaa ku baraaruga, kadibna unugyada kansarka jirka isaga un ayaa cuna, kadibna qofka isaga oo aanan dhibtoonin wax daawo ahna aanan isticmaalin ayuu sidaa kansarku uga bogsadaa. Halka kuwa kalena tiknoolajiyada ugu casrisan ee dunida iyada oo loo isticmaalayo iyo daawooyinka kansarka lagula dagaalamo wax natiijaah laga heli kari waayo. Jirka bani aadamka xanuunada ugu adag ee la daaweeyo waa xanuunada probleemkoodii uu ka imaado gudaha jirka, gaar ahaan khaladaadka unugyada iyo waxyaabaha la midka ah. Fayrusyada sida HIV-ga oo kale ee sida tooska DNA-da falgal ula sameeya waxa ay ka mid yihiin cudurrada aadka u adag tahay in xal loo helo. Sidaasi darteeda, saynisyahanno ku sugan dalka Jarmalka ayaa waxa ay bakteeriyada E. coli ee inta badan tijaabooyinka caafimaadka ee shaybaarada loo adeegsado ayaa waxa ay ku xireen nanobolism. Nanobolism waa molekulo loo adeegsado waxyaabaha biolojiga sida kaango oo kale in jinka ay ku faafiyaan, kadibna waxa ay ku sii xireen particles magnetic-ga sida binqabata aad u yar oo kale. Ujeedkoodiina waxa uu ahaa bakteeriyadani ay ku xireen binqabatada iyo sistamkani wax gudbinta. Waxa ay doonayaan in ay ku talaalaan bukaanka kansarka qaba, gaar ahaan unugyadani kansarka. Bakteeriyadani iyo raboodkani isdaba socda ayaa waxa ay doonayaan in ay u jiheeyaan marka ay ku talaalaan unugyada kansarka. Sidaa ayayna aqoonyahanadu rajaynayaan in unugyada difaaca jirka inactive ay ka dhigaan, maadaama jirka waxyaabo ajaaniib ah ay soo galeen. Si ay ula dagaalamaan waxyaabaha ajaaniibta, waxaa ka dhalan karta in sidoo kalena unugyada kansarka in ay ku baraarugaan kadibna ay baabi'iyaan. Intaa oo kaliyana ma aha, aqoonyahanadani waxa ay doonayaan in ilayska laaserka ahna in unugyadani kansarka iyaga oo isticmaalaya rabootyadani yaryarka ee jirka lagu talaalo inay aad ugu baabi'iyaan unugyadani kansarka. Sidoo kalena waxa ay doonayaan sistamka rabootyadani ay ku xireen darteedii daawooyin gaar ah haddii loo isticmaalay kansarkuna in unugyada kansarka sidaa un inay ugu jiheeyaan. Dhinac marka laga fiiriyo, cilmi baaristani waa dadaal aad u fiican, balse natiijo miradhal leh ma laga heli doonaa.
ma laga yaabaa in probleemyo hor leh in laga sii dhexli doono rabootadani yaryarka ee jirka lagu talaalo. Waxaan ogaan doonaa mashruucan in uu hirgeli doono ama in uu fashilmi doono sannadyada soo socda haddii uu eebo raali ka noqdo. Kale cilmi baaris la faafiyey isbuucii la soo dhaafay ayaa waxaa lagu sheegay in geedaha lagu arkay arrin la yaab leh oo aqoonyahanadu ay rumaysan kan waayeen. Waxaa la arkay in dhirtu marka ay la kulanto stress aad u badan sida kulaylka ama weerarka cayayaanada iyo waxyeelooyinka badan ee deegaanka, si otomaatiga dhirtu waxa ay soo saartaa maado salicylic acid loo yaqaano. Maadadanina horey ayaa loo yaqaanay in dhirta laga helo, laakiin aqoonyahanadu ma aysan fahamsanayn in dhirta sida xanuun baabi'iyaha oo kale inay u soo saarto. Bani aadamku markii uu la kulmo stress aad u badan sida madax xanuun iyo waxyaabo lamid ah, qofka waxa uu isticmaalaa daawooyin xanuun baabi'iyaa si uu u bogsado. Balse waxaa cajiib noqotay in dhirtuna sida bani aadamka oo kale in iyaguna maadadani sida xanuun baabiyaha oo kale inay soo saaraan. Tanina waxa ay faham badan inaga siinaysaa adkaysiga dhirta iyo sida ay isaga difaaci karto in ay ku noolaato deegaanada ay adag tahay in lagu noolaado, gaar ahaan dhulka abaaraha ama dhulka cayayaanadu ay ku badan yihiin, amaba deegaanada halista ee dhirta suurtagal aysan ahayn in ay ku baxdo. Tanina waa mid ka mid ah mucjizooyinka dhirta iyo qaabka cajiibka ee Alle uu abuuray. Dhanka kale, cilmi baaris lagu sameeyey 400,000 oo qofood muddadii karantiilka ee dadka oo dhan guryaha ay ku xirnaayeen ayaa waxaa la arkay in aaday u korodhay tirada dadka kelinimada jeclaaday. Dadyow aad u badan ayaa ka fogaaday in bulshada ay soo dhex galaan. Haddaba, ka fogaanshaha bulshada in qofka uu noqdo qof asocial ah wax probleem ah ma ku leedahay caafimaadkiisii, marka ay noqoto aqoonyahanada indha-indhayn iyo baaritaan ay ku sameeyeen, waxaa u soo baxday kelinimadu in ay beddesho qaabka maskaxday u shaqeyso. Hadba qofka inta uu bulshada uu ka fogaado ayay maskaxdiisuna isbeddeshaa. Isbeddelka maskaxda ee kelinimaduna natiijooyinka la arkay in ay ka dhalanayaan waxaa ka mid ah firfircooni la'aan iyo in qofka hilmaankiisii in uu bato, waayo qofka bulshada hadba inta uu ku dhex jiro aad ayuu u firfircoon yahay. Marka uu bulshada uu ka baxana, booskii firfircoonida, nashaadkii iyo farxaddii iyo hadalkii oo dhan maadaama booska ay ka baxayaan, qofka waxa uu noqdaa qof aad u gaabiya, sidoo kalena hilmaankiisii ayaa bata si tartiib tartiib ah. Sidoo kale, isbuucii la soo dhaafay aqoonyahano ayaa waxa ay soo bandhigeen in ay sameeyeen raboot caqli macmala ku shaqeeya, kaas oo leh indhaha bani aadamka oo kale, waayo rabootyada aynu naqaano badankoodii waxay u shaqeeyaan sida kaamirada oo kale. Laakiin raboodkani iyada oo la taqliidinayo indhaha bani aadamka oo kale, raboodkanina waxaa la arkay habka caqliga macmalka uu ku shaqeeyo loo disayngareeyey. Raboodkani waxaa suurtagal ah in uu kala arko midabka, sidoo kalena in uu sida bani aadamka oo kale inuu wax u arko. Dabcan suurtagal ma aha sida bani aadamka oo kale in 100% inuu wax u arko waxna uu u fahmo, laakiin ugu yaraan rabood ka duwan qaabka aragtida rabootyada kale ayay aqoonyahanadani ku doodayaan in ay sameeyeen. Ujeedkooduna waxa uu yahay waxyaabaha uu arka raboodka in uu keediyo kadibna uu banto, iyada oo la tixraacayo qaabka bani aadamka maskaxdiisa iyo indhihiisa isugu xiran yihiin. Macluumaadka noocan oo kale ee raboodyaduna waxay u badan yihiin mustaqbalka in wax badan bani aadamka inuu ka ogaan doono. Weliba waxaa suurtagal ah in mustaqbalka uusan jiri doonin qof raboot waxba aanan ka aqoonin, waayo nolosha oo dhan waxay u janjeertaa habkii makiinadaha iyo jirka bani aadamka la isugu xir lahaa. Sidaasi darteeda, barashada makiinadaha, gaar ahaan raboodyadu, waa wax mustaqbalka si fiican dadku uga doodi doonaan.